dalka Iran, dibli hubaysan ayaa waxay rasaas ku fureen dadweyne ku sugnaa goob ay shiicadu ka barakaysato, waxayna halkaasi ku dileen ilaa 15 qof, halka ay dhaawaceen 40 qof oo kale. Weerarkani ayaa waxa uu ka dhacay goobta ay shiicadu ka barakaysato ee Shah Jireh oo ku taalla magaalada Shiraz. Warbaahinta dowladda ayaa dhacdadani ku tilmaamtay inay tahay weerar argagixiso, waxayna sheegtay in mid ka mid ah dadka loo tuhunsan yahay weerarkani la xidhay oo xabsiga la dhigay. Kooxda Daacish ayaa iyaduna dhinaceeda sheegatay mas-uuliyadda weerarkani ay dadka badan ku dhinteen. Weerarkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo dalka Iran ay maalintii 4-aad ka socdaan mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi, kuwaasoo ka dhashay gabadh ay ciidamada anshaxa ee caasimadda Tehran xabsiga dhigeen kadibna ku geeriyootay gudaha xabsiga. Dhacdadaasi oo kicisay shucuubta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi, isla markaasina keentay dibadbaxyadan ilxaad kale ee gilgiliyay dowladda, kuwaas oo salka ku haya dhimashada gabadhaasi. Khadir Qowdhame, warar laantafka Soomaaliga CBTV. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها